wax Soomaali ay wada leedahay in la yiraahdo annaga kaliya inaan ka wada hadleyno maxaa yeelay dabinkaas mar hore wuxuu nagu geliyay dhuusamareeb markaan joogno saddexdeena kaliya nala faqay annagoo moodeyna inaan xal u helayno سعيد عبد الله الدني إساقا قرطي إنتا كالي وداوانايين وحقيقة طمان أرماها مسيريغة إيا لحرير مستقبل إيا جهاد دالكينا آداي وحا خصب أه إن بارلمان كو دور كو يشو إسلام مركاسنا أو نغضو مرجع إيا ماش لولا لابانا أيو حالينتا أرماها مروكسن حدي أنا وأنس قابن وينو oo xilbanaan soo qaban waayaan oo gudoomkii la qaban waayo oo madaxweynuhu loo qabsoon waayo oo dowlad goboleedii loo qabsoon waayaan waxa khasab ah in beesha caalamka ay garbadood noo qabato diinal si daayara de qof walba tuuladiisi iyo xoolihiisu iska raacanaya qarnimadeena halkaas ayay nooga burburaysaa iyo dowladnimadeena diba ilaahay wadankii nabadiida ku keeno joogteen waxaa loo baahnaa inaad wixii dib u dhaydaan kuwii kabaha lagu aasay kuwii lagu dulmiyey kuwii dhibaatada lagu sameeyey in dib loo dhayo xukuumaddan hadda jirta yacni xilliyada dambe waxaa looga shaqaynayaa qabyaaladda si aan fiicnayn war dadkaan qabiil waa u burburay waa lagu aaminay dowladaa lagugu aaminay maxaa qabyaalad uga shaqaynaysa qabiil meesha uu ku soo dhammaana waa naqaanaaye in saacaddan buuq la furo oo lagu eedeeyo xasan sheekh qabiil buu ka shaqaynayaa inta nin weyn soo istaago inuu yidhaahdo qabiil buu ka shaqaynayaa mid kaloo isna yidhaahdo tuula loo laabanayaa arrintaasi wax noo cuntaba miya aniga ka madaxweynahaan waxaan arkay niman saaxiibaha oo igu eedaynayo madaxweynihii dastuurka u ololeynaya war shalay haddaan ummadda soomaaliyeed shacabka inta soo hor istaaga aan idhi haddii la idoorto waxaan dhammaystirayaa dastuurkan gurigayga ma intaan fadhiisan hoosta ka soo xirtaan dhahaayo dastuurka waa kaasa ha la wado sow ballan aan galay ilaahay hortiisa ummadda soomaaliyeed aan ku galay maaha dastuurkan inuu dhammaado inaan ka shaqeeyo waa ka shaqeeyaa waana ka shaqaynaa duruufan maanta u jeedin oo naga qarsoon ilaahay ayaa mustaqbalka iyo waxaa naga qarsoon garanayaa haddaanay imaanin oo sida hadda maanta wax noogu cad yihiin iyo ixtimaalaadka siday noogu muuqdaan iyo rabitaankeena laysku daro shan iyo tobanka may doorashada madaxweynaha inay dhacdaan rabnaa ma doorasho doorashadii hore ka duwan inay dhacdaan rabnaa shan iyo tobanka may in madaxweynaha aniga bedelaayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo doorashada madaxweynaha shan iyo tobanka may inay dhacdaan rabaan in wax lagu daro ma rabo internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 mbps ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.